اسبتالك قودي مقالة هرقيسة ايا سنالهان دنبي وحاو سوين اوغو تلابسدي هرمر بلاران او سوچي تاي بديبا انها بلشدا مامولك ايا هلوادينا دا عافماتك اييقو قعانتكو هيا اسبتالك او كاشن ايا اقوانت ايا ويا رنمدو دا عافمات كنفا ايديسان ايا امكانياتكي انبا غلبكي فضلين ايا عصريقا ها ايا قوبيه لقو غابن ايا هولها اديق عافمات او رنتي حكومة دا اوهو قاميو مدحوين احمد محمد سيلايو اي تريح القبشدو دي سوين حوق وصارين وحي سولقري سي ان حالدو بدن او علو اسكود لها دختر دمانيد موية دلكي وحلقي قبان ترين اي ادمكا اللي قولوين او لطابان كرو دلكا قولي يسي كاقا قارين دعددي او دن بيسي ايا هيد ويل مدحا حبادي كاقا دعدي مسكح دا قاردي اهلا دي سنا قيري وفشن تاسي او كدي مركي اي كاول قارين دقاتي تا اسبتال كاقود كو قولي استين بدبادة دا ويل كاسي سيدا او فافاين تنكو بحنا ايو اقا اسمها اسبتال كاقود اي مقالة دا هرقيسا احمد حاج عمر اسكر arintan oo kale waxay arimaha la yaab kale waxa la yaab kula hay daawacu intu dhegay xajku leeyahay bay markaa in lagu qiyaasa qofka inuu badbaadayo iyo in kale een cabdigal nambar ku dhacay waxa weeyaan daawac aad u weyn ayuu aha oo runtii faldho ayaa xitaa ila maskaxda gudaha galay madaxiisa aad arkaysaana oo kala dhanbolmay oo waxa weeyaan xabadii waxa u jeexday sidii xabad xabaxba oo markaa midii lagu kala jaray ayaa inta badan dilaac ayaa gaaray madaxa waxyaabaha la yaab kareen aragnay waa taas laakiin taladii runtii waxaa markaa guushare ilaahay baa leh dhakhaatiirtu aad bay ugu dadaaleen waxa kale oo aad u dadaalay qoyska qoysku maalintii horeeyay aniga yimaadeen dhowr jeer bay igu yimaadeeno waxay idhaahdeen waanu qaadaynaa ninkana qaliin ha loo sameeyo ninkan halkan hala geeyo runtii markaan u celinay aan maartay taladii siinay ayay fahmeen waxaanu ninka halkaa u daaya halkana lagu daweynayaa oo wax loogu qabanayaa marka taladii ay qaateen ee waalidku ay qaateen runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ay maartay si fiican noola hawlgaleen maantana waa kan wiilkii cagihiisa ku socda oo maartay cimrigiisii ilaahay dee maartay insha allah wuu dheereeyey geesta kale eheladii iyo waalidkii wiilkaasi yar ayaa geestooda waxa ay ka mahadceliyeen dadaalkaasi aan rashada lahayn ee ka galeen dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka guud iyagoo ku tilmaamay dhacdo la yaabkeeda lahayd waxaan lahaa talo madibada la odhan waa loo qaaday talo dhakhtarku muxuu odhan talo miyay ka bixi arrinkaasi ma nagu jiray uu noolaanba oo sidaasu si hawl yar maaragtay isaga soo kici doono in la hadli doona isbaanu lahayn